Raasamaalka ku waa historigoonimada sheegto reediina ma eegtaan maraadisaan waxaa jira runtii dhagaha isku fura. Dad baa jiro aan rootiba haysan, rubcanda jiifaan baahiraadan iyo cudura soo dhirtay. Raxmaan alle ka sokow, raxiim alle ka sokow, in loo roonaado wax loo taro maroo loo walaalya. Dhalintan waxay isu jiraan gabdho iyo wiilal, waxay maalintii saddexaad u taagan yihiin garab istaagga walaalaha Baladweyn, waxayna Johar ka wadaan mid la mid ah gurmadka qaran ee gobollada dalka iyo caalamka intiisa kale ka socda. Waxa ay wataan codbaahiyaal oo ay bulshada ugu sheegayaan in gurmadka uu yahay mid muhiim ah, lagana doonayo in ay ka wada qayb qaataan bulshada magaalada Johar ku dhaqan. Saciid Isxaaq Cumar Saciid Yare waa guddoomiyaha horkacaya guddigan dhalinyarada ah ee Johar ka wada howlaha gurmadka walaalaha Baladweyn. Waxa uuna SBC u sheegay in ay hawshan sii wadi doonaan inta shacabka gobolka Hiiraan oo dhan ay kaga laaban doonaan deegaanadii ay ka soo barakaceen. Waxaan wadnaa howlihii aan ugu hurmanayna walaalaheena Baladweyne, tiimkan aa u jeetiin ee iskugu jira wiilal iyo gabdho, waxay ka turjumayeen dhibka iyo dhibaatada ka jirta walaalaheena reer Baladweyne si ay aan ugu gurmano. Maanta waxay noo tahay maalinta saddexaad, waxaan ku hoolannahay howlihii samafalka loogu gurmanayo walaalaheena Baladweyne. Nin maanta gurigiisa laga keenay ma jirto, nin maanta lacag loo sheego, maanta lacag hawshan ku qaada la dhahayna ma jirto. Waxay u soo istaageen keliya waxay tahay in ay u gurmadaan walaalahooda reer Baladweyne. Maalinta saddexaad ayay si volunteer ku shaqaynayeen, hawshaasna waxay noo maraysaa meel fiican insha allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa maalinta la tagi doono magaca degmada Johar lagu tagi doono gurmadka walaalaheena fatahaadda saameysa ee Baladweyne inaan looga hortagi doono waxyaabo aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan waqtigeeni iyo jaaniskeeni inteen waxaan u soo lumanay saaka waxaa ii jirta jaamacad. Waxaan ugu soo tagay waa inaan dhibka iyo dhibaatada la qaybsano walaalaheena reer Baladweyne. Marka wax yar oo anaga haddan intaa maahan taagan ay ugu soo dhacdaa, rabaa inaan la wadaago bulshada oo ah raasamaalka ku waa historigoonimada sheegto reediina ma eegtaan maraadisaan waxaa jira runtii dhagaha isku fura. Rag baa jiro, dad baa jiro aan rootiba haysan, roob ma qoyaa, rubcanda jiifaan baahiraadan iyo cudura soo dhirtay. Raxmaan alle ka sokow, raxiim alle ka sokow, in loo roonaado wax loo taro maroo noo walaalya. Marka reer Baladweyne Baladweyn waxaa sanad waliba oo dayra sidaani oo kale saameyn ku yeesha biyaha webiga Shabeelle, balse sanadkan waa sanadda ugu saameynta badan oo naf iyo maalba ay laadeen. Waxaana arrinkan ka gurmashadiisu u istaagay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Johar oo ah caasimadda maamulka ee Baladweyn ka tirsan tahay ee Hirshabeelle ayay dhalinteedu ku midoobeen caawinta iyo gurmashada walaalaha Baladweyn ee saameynta ay ka soo gaareen biyihii webiga Shabeelle. Cabdifatax Axmed Macalle, warbaahinta SBC magaalada Johar.